Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akhirnya aku suruh ada asyik ki sedih jurnal ini ku berenai course ka SQL garan MS SQL Server ini ku berenai ini. Ado mana asyik kena, insyaallah asyik le suruh dafu ain suruh kata nai. Han suruh kata nai asyik le suruh dafu. Primary key, unique key, iyo sidoo kale waxaan soo qaadanay auto increment. Maanta insha Allah auto incrementiga qayb kamida iyo SQL comment iyo foreign key na ka fargaray ay isku dayaa. Cashirka nagu iskaga dambeysay auto increment by command ayaan u sameeyneynay anagoo command qoreyna. Maanta auto increment hore u soo aragtay ayadoo by GUI loo sameeyay. Si aad u sameysid auto increment inta doornaysa kadib xategaysa identity specification ay tagaysa is identity aw xaleedahay true ama yes ka dhigaysa fahante inta xawa in identity increment iyo identity seed difference u dhaxay labadan identity increment waxa waa waa meesh uu ka kacay waa 1 xadhig kasta 2 ka kaca 100 ka kaca 1000 ka kaca identity seed na hawaay into booda ay tusaalahan 4 uu booda 100 uu booda 5 uu booda 2 uu booda 22 uu booda macnaha saas waa marka saan ku sabab garan karta laakiin anaga ma rabno hadda auto incrementigana intaas ayaan ugu gudbeynaa maxaa yeelay cashir horaan soo aragnay حنوات قادنا هنا foreign key حوي واسه key use لو استعماله وفرق لو استعماله to link إن اللي شو حريشو two tables together لبا table سيو ده جرأة إن اللي شو حريشو أيو كاسا عديا foreign key is a field و column or أما a collection of fields okay column yal isku daray okay in one table kaasi ku jirta table that refers to oo taaso tixraaceysa to the primary key in another table macnaha waxaan soo sameysanay tusaale ahaan primary key ayaan soo sameysanay id ah markuu table kan joogo waa foreign key table kale ku joogo waa foreign key table kale marka tusaale ahaan oo foreign keyga ah waxa uu refer gareynaya ama uu tixraacaya id ku jira primary keyga ee table kale ku jira ayuu tixraac ku sameynaya marka foreign keyga waa field ama column kaasi oo refer gareynaya ama tixraacaya column ka kale ee ku jira primary keyga table kale sidoo kale the table contained foreign key is called waxa loo yaqaanaa jailed table tableka uu ku jiro foreign key waxaa la yiraahdaa jailed table y halka kan primary key uu yahay parent table ma fahantay okay waxaan samaynaynaa marka foreign key wax tarkiisa saan ku tuso table ayaan samaysanayna kuwan of table-ada naga tir okay waa iska tir table-adii refresh garee waxaan samaynaynaa table waxaan leenahay new table waxaan leenahay table-kan waxaan leenahay customers table aan samaynaynaa waxaan leenahay tusaale ahaan customer id
عفوا انا سان اسمينا مفعنو ما دام عاد ابتدنا احبرتيد وحربنا باي كمند انو نستعمالنا مركو حان سمينينا الشكل باي كمند او قورينا حان لنا لابا تابل عن سمينينا من جندر كنو هنا من انفورميشن كنو هنا تسالان مركو معميش حان لنا كاستمر تابل عن سمينينا حان لنا create table table نمكا شيغينا حنو لنا هاي customer is why okay table سيلا اور عشرة دورا كبرانا انت حان لنا هاي customer id وحاوي داتا لجلنا هاي integer اما number okay حسيبا كالا لنا nodal او ايضو ابرا اما سي column كانو بنان لغو متيكو sidoo kale waa primary key oo duplicate ka lama ogolo macnaa fant command lenay customer id kale oo watan isla id gaas marka macnaha u diidaya marka duplicate ka soo horjeeda ama raatad inay isku mid noqoto halena customer name ama name leh نعم كحال لنا هاي وفرق كار نعم فاجا لا تلسو قلنا وقرها لسكا عادي ايه سيدو كالحال لنا هاي و نود نال و دا تدا صوبانان اما كولوم كار صوبانان لغا متي كرو سيدو كالحال سمين انا تل نمبر كي سو كالحال هاي فرق كار واسل كونتن كي حال لنا هاي نود now comma sidoo kale waxaan sameynaynaa ii sheeg address okay dhima address ma sheegnaa dhimana waxaan leenahay gender okay ama address ka dheebo meesha qofka degan yahay address waxaan leenahay farkaar konton ayuu qaadaa nodnal meesha banaan laga matagi karo iyo sidoo kale waxaan sameynaynaa gender id waxaaye waa integer not null okay gender id gan waxaan ugu talagalay isheeg in inta wuxuu ku joogaa foreign key ahaan ayuu ku joogaa macna waxaal rabaa inuu tixraaco ama uu refer gareeyo customer gender id ka ku jira tableka gender ma fahanta inta waxaad doorataa database ka dooro kadib execute garee waxaan sameynay hal table aan sameynay refresh garee tablekaas oo la yiraahdo customeris fahmaysaa table customeris sidoo kale waxaan u yeeli karnaa waxaan ku iraahdaa isheeg dhima lahaan klaasi dibaan ka sameynaynaa waxaan sameynaynaa sidoo kale table kalaan sameysanaynaa oo la yiraahdo gender create table nam kaxaan leenahay kan waxaa ladhaa gender okay waxaan leenahay jindara lahaa macnaha tusaalaan hadda firi customerka maanta dhan intaan gelin lahayn jindarkiisa gacanta ku gelinaya odhay lahayn male female maleko mar aan ka tagno iida ka tageyno isku si looma qori kara moogtaa mar weyna farwaweyn capitala ka dhigi karta mar smalla ka dhigi karta marka taas dhan saan ugu baaran degnaba aan teebal gaaran geenaynaa marka oo jindar lo marka waxaan leenahay tusaalan gender id waxaan leenahay waa integer waa not null waa primary key micnaha waa integer oo number oo keliya ayaa lasoo gelin karaa not null micnaha ayadoo banaan lagama tegi karo
وانا برايمر كي او دوبليكيت كو الى النهايه كما ده كدب جندر شيك او اه ميل اي فيميل اما اوكي جندر اسكا ده حالين هو فركار فركار او قرالا ميشن سو غلاي كونتنا دينا اوكي انتان لو باهن هاي تيول كان اوكي اكسكيوت غري سوى كل حان سمينا ريفرش غري انت تيبل كلام سمي سنو اللي رادو جندرس اما جندر اوكي تيبل كن جندر تيجينا علينا ايدي توب كدب ديتا قلنا هذا جندر اي دي وحورة بقى ان انا قوى وضنا او انا معناها قعندكو قلنا ربنا تاسم سمينا علينا هاي قيبة ديزان كتيجينا identity specification كيسا اي محن كدينا true كليس انو سوضو okay identity specification ماشي هذا yes okay كدب حالنا هاي save غري سيدو كال customers كسانا design كيسا تك customer id identity specification ك حد كده يسا yes اما true اكلينا okay كدب save غري هذو ماشين فركار أهلها أما فرجر أهلها identity specification كموب كاي إلى محاي إلى حرفوا واحد مركا identity specification كهدي أنت integer تهاي وكل أيوة شغالة يا مركا حندر نيجي cancel okay نيجي cancel أي نفتيت حندر هذو حنود يارسن لو كلام أي نود يارسن كلام كن جندر عادات دوك سوشوانينا ايان هي عادات دوك سوشوانينا حن لنا تسالان ميل دمو يو فيميل جندر كلاباس ايو نقون كرا عادر نو جير كرايو ابو روس الهيو مر كلاباس ايك سو قادان اينا هددان جندر رايت كيل كو دهانو او سلكت دهانو حاركيسا 1 male male ale 2 female okay customer atigina alanna hay ii sheeg edit top kadib qofkan magaciisa waxa la tusaalan customer id ga saas wadaayo qofkan id magaciisa waxa la maxamed jaamac amal allah number kiisa waxa waaye number kiisa ma saas waaye wuxuu degan yahay yaqsi iska degan yahay yaxshi dugayn meeshan gender id ga haddii meesh maxaan ku iraada ay isku xirnaan lahaayeen meeshan hadda gender id gan haddii san u jir lahayn hadaan foreign key ga aan sameyn lahayn macnaha oo gender caadi meeshan iska qor laha waxaan dhihi lahayn oo kaliya male female inta ka sheegleen wayna badan lahayd marka lama ogolo marka hadda gender id gan maadaama hadda wali ma sameyn ana foreign key ma sameyn marka waxaan iska dhayaa inta tusaale ahaan 142 okay qofkan tusaale ahaan waxaa lahaa customer id waa 1 uu leeyahay maxamed jaamac allah nambarkiisu waa kana yaqshiidu degan yahay gender id giisu waa 42 hadaan table-ka kala tagno 42 ma jiraa waa may waxaa jiro male oo u taagan gender id giisu yahay 1 iyo female oo gender id giisu yahay 2 فمسا غلط كاسا جيرو مارك افرتني لابو ما بجيرو افرتني لابو هاد ادا ده نو قف جندر اي نيكان جندر اي ديكي سوا افرتني لابو افرتني لابو ما بجيرو يا افرتني لابو ما بجيرو مارك فورين كيجا حكا عاونا يا مارك ان ماشان داتا بان لقليو داتا بان لقليو مارك foreign key ga wuxuu ka caawinayaa marka ismaan dhaafkaas ayuu ka caawinayaa hadda marka maadaama uu san jirin 42 hadda hadii uu foreign key gu jiri lahaa labadaas table uu xiriir ka dhaxeyn lahaa relationship ku mash gu jiri lahaa 42 ma shan magil lahayn either in english 1 ama 2 in english oo kaliya ay ka yeelan hayal table kan gender 42 ma ku jirago qof gender id-giisu yahay 42 mudan
marka waxaan samaynaynaa foreign key. Foreign key marka shaqadaas ayuu ku qabanayaa. Foreign key marka sida loo sameeyaa foreign key marka isticmaalaysa MySQL qaabkan ayaa loo sameeyaa. Hadda kan wuxuu ku daraya primary key, comma foreign key leedahay waxaa sheegaysaa ID-ga kadib references. Marka anaga MySQL ma rabno, SQL server ayaan rabnaa. Waxaan leenahay marka intaas sameynay, had markaa tableka sameynaysid, markaa tablada kolomyada aad tixdo kadib aa comma dhehe, kadib waxaa sheegaysaa ii sheeg kolomka aad rabtid inaad u sameysid. Foreign keyga integer waa leedahay, foreign key references, kadib waxaa sheegaysaa waxaan ku raadaa kolomka iyo tableka uu ku jiro. Marka anaga hadda tableka horaan u sameynay, marka waxaan rabnaa in aynu maxaan ku raadaa aynu ku xirno. Marka saan u sameynayna waxaa leenahay outer table, tablekan sheegaynaa waxaa sheegaysaa, kadib add constraint, kadib waxaa sheegaysaa maxaan ku raadaa tableka magaca constraint-ga, foreign key aa qoreysaa, kadib waxaa sheegaysaa isheg ID-gii meeshuu ku xirmaynaa references person meeshuu tixraacayna waa sheegaysaa. Marka qaabkaasaan maraynaa qaacidadaas. Okay, waxaan dhan naga daliyay hadda new query noo soo bixi. Waxaan leenahay alter table name ka sheegina aarno in aan ku darno alter table hay table ku xallaa customers, xallaa customers. Okay, add constraint ku dar constraint name ka sheegina. Waxaan sameynaynaa constraint name la yiraahdo foreign key waaye, kadib waxaan leenahay table. Okay, constant table customer. Okay, markaan dhahno micnaha meesha magacaa doontaa u baxsan kartaa, saan shardi maaha. Add constraint, constraint name ka sheegaysaa constraint name ka constraint ka sameysa maxay tahay constraint yadoo badan yihiin, primary key aa jiro, foreign key aa jiro, unique aa jiro, way fara badan yihiin, jag, default, way badan yihiin. Constraint aa sameynaysa muxuu yahay, waxaan rabnaa inaan sameyno foreign key aan rabnaa inaan sameyno. Haye, waxaa sheegtaa cafan. Okay, okay, alter table aan ku laabano meeshii. Si wadno. Okay, waxaa sheegaysaa marka inta ID-ga gelinaysaa ma meesha ku xirmaa. Waxaan leenahay design deh, waxaan leenahay customer ID. Okay, customer ID. Marka waxaan leenahay references wuxuu tixraaca micnaha tableka la yiraahdo gender, tableka la yiraahdo inta meeshan customer ID lama dhahay, cafan, waxaa leeyahay isheeg gender ID aa la rabaa. Okay, gender ID waxaan leenahay references wuxuu tixraaca haye gender, tableka la yiraahdo gender haye gender maxaa ku jiro, waxaa ku jiro maxaan ku raadaa column la yiraahdo gender ID meeshu ku xirmaa. Meeshan hadda hadaan xer isku dayno kuu fasiro, waxaa shardi ah markaad rabtid inaad sameyso laba table isku xirto, waxaa shardi ah in kow data tabiska labada waxaa isku xireyso inay isleeyihiin, tusaale ahaan farga oo konton konton ah ama integer inay isleeyihiin,
isku cabir yihiin waliba. Marka hadda labadan wax waa integer integer, inaan isku xirnaa rabnaa. Waxaan leenahay tableka aad wax ku xiraysaa tegaysaa, waxaa leedahay alter table, tableka aad wax ku xiraysaa sheegaysaa, waxaa leedahay add constraint, constraint ku dar, constraint nameka sheegaysaa. Kadib waxaa leedahay foreign key, foreign key constraint-gaas minus muxuu yahay, waa foreign key. Kadib waxaa sheegaysaa columnka aad rabtid inaad wax ku xiriiriso, waa gender id. References wuxuu tixraaca leedahay tableka aad rabtid inaad ku xiriirisid aad sheegaysaa, oo ah gender. Muxuu taag gaar ahaan columnkiisa gender id. Marka hadda execute dhaano, bismillah. Waxaan uga haystaa asugan ugaasta gender id 4 design de gender id qaabku u qoran yahay muhiimadda ma aha, laakiin okay kan waxaan dhahnaa qaabta customer-ka tag gender control execute xaqaldan yukuri alter table statement complex ok with foreign key constraint ok the complex occur in the database table gender okay sim la yiraahdo columnka yiraahdo gender id uu ka dhaca okay waxa qadar ma og meeshaan buu ismiska okay cirada waxay ahayd common disk wax kama qaldano. Cirada jirta waxay ahayd ama naga hilmaamay hadaay waxaan sameynay meeshaan waxaan gelinay 42 inta gelinay 42-daas ayuu nagu haystay marka maanta. Tusaale marka hadda barnaamij foreign key waa bixinaa waan joojinaynaa. Okay. Okay, waa hadda ka baxshay. Marka dhiitada daa tusaale ahaan gelinayna waxaan leenahay tusaale ahaan Maxamed nambarkiisa sida wuxuu degan yahay Yaqshid okay intimow waxaa waaye 62 tusaale ahaan wuu yeelaya micna. Marka foreign keyga data aan ku jirin tableki primary keyga ahaa kama yeelaya inaad meeshaan soo geliso. Tusaale ahaan xagga waxaa ku jirta 1 ama 2 aan inta laga rabaa inaad soo geliso. Marka codki commandig waa kana ila fiiri commandig waa kana qaabkan uu qoray waxaan dhahnaa alter table customer is tableka loo ku dar constraint la yiraahdo fk table customer foreign key okay gender id gender id oo ku jira table customers references xatix raaco gender table ka loo gender id ku jiro. Hadda dan ka imaado u diidaya maxaa yeelay okay u diidaya sawt maxay tahay wuxuu rabaa horta kow dhaatadii dhaatadii qaldaneed inaa meesha kasoo nadiifiso. Markaad kasoo nadiifiso kadib
عاد وإكس قد قربة ومعناه أصح ما مركات دلوقتي تابل وينو سحينهين أوكي دلوقتي تابل وينو سحينهين أنتقنو مركات تسارة أنت كستمرس أنتقنو كستمر أن أورنا تسارة حالين هاي جامع نمبر كيسو حوا وحسدان ودقين هاي كاران أوكي جندر اي دي اسو حوا تسارة سديتني لبان شنان دينا ونغا دي ديا هايلي صوت محيطة حكو دهي The insert statement conflicted with the foreign key constraint. The conflict occur in a database dukaan database liraado table ku jiro oo liraado gender oo gaar ahaan kolomka gender ID algu haysta macna labada table gender iyo customer ku isku xiran yihiin gender waxaan ku soo diyaarsanay qof magac tusaalan male iyo female ku soo diyaarsanay male waxaan siinay 1 female ID waxaan siinay oo 2 liraado tableka customer waxa ku jiro gender ID ku jiro taasi oo tixraacaya tableka gender liraado gender ID kolomka liraado ay ku jiro xagga waxaan ku jirin inta lama soo gelin karo macnaheeda xagga waxa yeel 1 oo kale u ka yeelaya maxaa yeel 1 kan waxaan u tiraacaynaa inuu yahay qofkan meel inuu yahay ay tusaalan waxaan leenahay faadumo number key taasan waxay degan tahay xamar weyni okay genderkeeda waa labo waxaan leenahay faadumo waa female ninkaana waa male siin ku ogaanay horaan qaybta genderka tagaynaa qaybta gender waxay ku leedahay ii sheeg sukaal mar hal meel aan kugu soo birin tira garanaya okay waxaan adeegsanaynaa select start from customers hoosna select start from gender execute gare waxaa aragtaa labadii table hal mar inaan soo daawacay tusaale marka qofkan ID kiisu yahay shan customer ID shan yiraahdo ID kiisa oo yiraahdo jaamac nambarkana leh degmadan degan 1 waa gender ID kiisa maxaa yeel gender ID 1 waa male gabadhan faadumo yiraahdo xamruweena degan gender ID geeda waa labo gender ID labo maxaa aha female wax ka baxsan 1 iyo 2 ma la soo gelin karo meeshaas kalaan sama marka foreign key inta soo go bixina auto increment ma hore u saaragtay waxaan qaadan doonaa sql comment sql comment waxa waa tusaalahaan waa waxaan meesha ka soo muuqanayn oo la rabo in tusaalahaan koodkaada ama commandskaada faray ka badan karaan marka waxaad u yeelay tusaalahaan sharaxaad qayb kasta sharaxaad ay weeli macna commandska waxay ka saacidaysaa qofka programmerka ah in uu code xataa haduu kumanaan sano ama uu ka maqnaado inuu ku fahmi karo macna sadar walba oo statement walba oo codekaas ka mid a wuxuu qabanayay micnaha u sheegaysaa bergamaan commandiskana lama soo daabaco oo lama execute gareeyo keliya sharxaada oo keliya ee loogu talagalay ma fahant commandiska laba ayuu noqon kartaa single iyo multi ayuu noqon karaa mid oo hal leen sharxeysa iyo mid leema fara badan loogu talagalay waxaa lagu yidhi comment aad used waxa loo isticmaala to explain inay sharaxdo the section is of the SQL statement statementiska SQL-ka ama commandiska inay sharaxda loogu talagalay okay or ama to prevent execution of SQL ma horto ma kacdo oo prevent markuu micnaha sameynayo uu SQL-ka la kicinayo execute garees maayo lama kicinayo SQL maxaan ku raadaa commentiska lama kicinayo okay the example in this chapter will not work okay dhimalankaas waxaan ku say commentis are not supported in Microsoft Access database commentiska ma taageeraan ama ma taageerto ama laguma isticmaali karo Microsoft Access database kaliya basic
markii loogu talagalo dadka oo macnaha ofiska baranaya looguma isticmaali karo comment ama looguma talagelinba, compatible kuma ah. Okay, single line comment si loo qoraa single line comment start with ka bilaaba dash dash ka bilaaba dash dash ka bilaawda. Okay, any text between u dhaxeeya dash dash and the end of the line will be ignored, will not be executed. Macnaha ma la kicin doono leen kasta uu dash dash maxaan karaa uu ka hormaro ama uu ka bilaawdaba. For example, marka hadda waxaan kicinaynaa isheek labadan hadda waxay noo sameynayaan select ay noo sameynayaan tusaalada kan oo kalena bixi. Okay, waxaan rabaa selectdan in as comment aan iska comment garaa idan commenta ka dhigo, waxaan leenahay dash dash oo marka hadda code ma aha, macnaha comment maaha, sharaxaad oo keliya waa aawa wax ma soo bandhigi maasi markiisa excuse-daan wax ma soo bandhigi. Laakiin haddaa dash dashtan ka bixino waxaa arkaysaa result ay arkaysaa. Marka commentist kan oo dash dashtan single waxa weeye waa single waxaan ku raadaa line. Marka hadda inaan dhahnaa select star from customers waxay noo soo daawici data-da ku jirta table-ka inaan macnaha aan sharaxnaa rabnaa oo dadka ardayda u sharaxno. Waxaan leenahay intaan leenahay dash dash warkaan soo wadaa comment select statement gaan waxa ay naga saacideysaa inay noo soo daawacdo dhammaan ardayda dhammaan he customeriska hayi warkaas tirada badan lama soo daabacaa, keliya waxaa lasoo daabacaa intaana lasoo daabacaa. Inta maxaa looga tegay waxa waa comment execute gare waa arkaysa bamsa wixii laga bilaaba dash dash taas waxa waa comment lama soo waa laiska ina tiraa macna haye. Example ku saabsan waa kan hadaad rabtid. Okay, marka hata taas la fahanta multi line ayadoo ana multi line comments start with waxay ka bilaawdaa waxay ka bilaawaysaa for word star and endis waxay ku dhamaanaysaa bags waxay ku dhamaanaysaa slash xidigtaas ku dhamaanaysaa. Okay, haddaa tusaale ka bixino tusaalan code fara badan aku qornaa muhu tusaalan hadda حلل select star from gender kokale nosodor hada labadan select nosodor cisa waxaan rabnaa code ka hada ma kamar iska hada faraha ka badan yihiin multi line ay xin karta oo rutidna ay ga dhan wada sharaxad hal mar. Multi line ka waxa ku bilaabana tusaalan xadeeda inta aan hada ina comment iska saarnaa oo multi line aan wada xisno calaamada saqorista kadib xidiga leedahay inta imaanaysa slash xidiga leen intaan dhan lama kicin doono comment ayuu u fahmaa koodka arkaysaa lama kicin doono wax ma arkaysa risaalada fahmaysa comment si shaqada ay qabanaysa. Okay. Okay. waxaan kale oo sheegnaa maya intaan cashika cashin ku kun doono. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha allah joinka qaadan doonaa casharada nagu soo socdo aad maadsantihiin. John horta muxuu qabanaa joinka wuxuu naga saacidi doonaa hadda datada tusaalahaan hadda commentskan ka saar commentskan hadaan ka saarno oo kicino tusaale ahaan intaan kicino hadda qofkan customer kan tusaalan xarti customer id waa 5 jaamaca la numberkiisa waa sidaan kaaran dugan yahay gender id waa 1 marka qofka aqliga ma fahmayo 1 iyo 2 ma fahmayo anaga hadda macnihii noo sameeyay ma
one معنى نص منو اه في انو قف كان يهي ميل نص منو ساني two انو فيميل يهي نص منو ساني مالك قف كا او سميني سي برقرام كاسكا one اي two مفهما مالك حورو باين ان دهديد قف كان ميل واي قف كان فيميل واي انا او دهدارتا مالك وحاق ارنتاس كاسا عيد اسم مالك joining او معنى انا لابد تابل اسكو حرتو لابد تابل تابل كبارنتي اها اي تابل كجال ديغا انا اسكو حرتو حقيقة كذا حرمايا لابد اي دي اكو كل جرا لابد دينا اي معنى اسكو كذا حرمايا مركا عشر كاسا ان شاء الله كبرن دونا لكن و انو مركا اي اسكو دينا